305 صدح بقول يشن 305 لمبر كاسيو يدن كلو من حفيدة إنجنير عبد الرزاق محمد فرح عبدوي واو شرحان قوله هدي إنك عاصمة دهرجي سكنا شرحان حسبك معارض كاي وطني أي يدو إيمان تتهاي مالتي لبعض أرولها حسبك وطني وحو عددي ستاقروكو صوبان لغي قدها عاصمة سومال لان مغالة دهرجي سا وحاني مشرحة إيا تاقيريا شيسو أي سومرين دقموي كعاصمة دهرجي سا كبقبدي نتاقيريا شا مشرح عبد الرزاق محمد فرح عبدوي واي مشرحو وحي مناسبة بلارن وسوي لو سواغا سمي لوغو قبتي كرونك الدقمد محمد موغي اي مغالة هرقيسا وحانا هالكاسي كلاسو قيب غلي تاقير ياشا ايا وليبا مشرحا حوغيها قود اي حسبيغ معارض كا اي وطني ايا وليبا قدوميها كميلقار كا اي حسبيغ وطني وضيال مدح نقميت ايا وليبا نان يروكالي او ادو تربضان وغوري وحا هالكاسي كهاللي بلشدي كالدوانيد اي كاسو قيب غشي مناسبة داسي لغو تاقير اي مشرح عبد الرزاق محمد فرح عبدوي وا عاصمتا الى هنا وحين كبرينا انو ينغو غوليو سو بخيتانكيسا او كو غوليو خل دبانده سو بخانا اني او دورتان مايركا عاصمتا الى هيسا سينو كبرينا مده كوبان باي نو هدي او دورشدي كا هدي مالنتي عودك لبخيناي فرتي اينا لا سيغين قالين كا لا سيغينا عبد الرزاق وما شرحنا اردا كليا وما شرحنا لبا اردانا وما شرحنا صدح وما سرحنا هرجيسيه محمد مو بس لا سو معها وحان ليه انغو هدان عادل عبد الرساق محمد اسكر قولها ديغانكا وحان انغو وحان ها غدوميه كخيغينكا لباد اي غديده ودلا عبد الرساقنا و هو ها غدوميه غديده ودلا انغو عبد الرساق اسكمانان عاشقين ان خير نيمانا كلوما سوقدو غدوميه وي اها ودداسو الى ديساي wuxuu u qabtay ayaan aaminsanahay inuu halkaana ka qabanayo war maanta ninka maxamed moogey yahay hargeysa ka sharaxanay wa abdirisaaq injineer abdirisaaq maxamed weewa war ninka ahaa la doorto waa nin aan u baahantii reer maxamed moogow waa nin hargeysa u baahan tahay baahanahay sida axmed naasir sheegay inta iska digna qabiilka iyo reerka dhina inaynu isugu tagno xildhibaankaas injineerka aqoonteeda leh khibradeeda leh waynu u doorano inuu noqdo kaliya tama aha xildhibaane inuu ino noqdo meeyarka magaalada Hargeysa Cabdirsaaq waxaan hubaa inuu yahay nin daar iyo deeq labadaba leh taa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waa nin maskaxdiisa iyo ku jirtaan iyo markasta inuu wax idin qabto deeq markaan leeyahayna waxa weeyaan markaas noo hada hadii ay dhacdayf inuu ku guuleysto kursigaas inuu waxina qaban karo ayaan aaminsanahay waad hogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani khadar xuseen iyo waliba abdii qadir jirde gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga wadani oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna yiri doorashadii waxa halay hadii la yiraahdo insha Allah laba maalmood ba halay labadan maalmood waxa ku dadaalaysan kow inay dun calaamadiisa si fiican u barataan 305 sooma 305 inay insha Allah hadii la yiraahdo guri walba ay gasho oo dadku hadii la yiraahdo subaxnimada hore ee maalinta isniintana ay ku yimaadaan cabdirisaaq waxaanu ku qiimeyn doonaa inta goor uu maxamed moogo ku soo noqday isagoo gola deegaana cabdirisaaq waa dhisaynaa waa dooranaynaa murashaxiinta kale wadanina waa dooranaynaa cabdirisaaq waxaanu ka leenahay qorshayaal dhaadheer oo waaweyn buu xisbigu ka leeyahay nagu garab gala oo nala fuliya abaalka uu inoo galay waa inuu celinaa insha Allah anagu soo bixi doonaa waxaanan hubaa siduu samafalka ugu shaqaynayay markuu awooda yeesho saaciisu shaqeeyana in saaciisa aan lagu khasaari doonin gabagabadii waxa munaasabadaasi ka hadlay oo soo afmeeray munaasabadaasi injineer Cabdirisaaq Maxamed Farax Cabdiwi waa waxaana kamid ah hadaladiisa idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa marka hore inaad ilaa iyo saaka ilaa xalayto ilaa hadda aad ii taagnaateen oo aad tustaan taageerada aad ii haysaan anigoo ah injineer Cabdirisaaq Maxamed Farax Cabdiwi waa
qofka aan bini'aadmiga u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo markaa idinkaan idinka bilaabayaan idin mahadnaqayaa maxaad oo dhanna ilaahay baa iska leh waxaad laga sheekeeyey taariikhdaydii ama waxqabad ha ahaato ama aqoontayda ha ahaato waxa weeyaan qof idinka midaan ahay anugu waxaan rabaa inaan hargeysa hagaajiyo inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo inaan dhibka ka saaro inaan garoonkan ka dhigo la mid dhigo garoomada adduunka oo kale inaan noqdaan garoonka ay jafantos ama leo ama barcelona say ku ciyaarto oo kale laakiin waxay ku xidhan tahay sidaydu idinku isku kaayeen garab istaagtaan haddaad tihiin shicibka oo aanaydu ka musuqmaasuqa wada ee xoolaha ummadda dhacaya aanaydu garab siinin ee la qabto la xidho oo la qabto kii khalad sameeya kii wanaag sameeyeyna loo mahadnaqo la yidhaahdo shaqo fiican baad qabateen waxaan ka sharaxnahay xisbiga rajada shacabka somalilan oo ah xisbiga wadani waxaan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay reer hargeysow dadka fiican doorta dadka fiican doorta wadan wuxuu idiin soo sharaxay dad aad u fiican oo aqoon leh oo karti leh oo nooca idu doontaan ka dooran kartaan inoo ilaaliya codkana commissionkana waxaan leeyahay codku yaanu noqonin mid laysku qabsadee mid ay daacad iyo cadaalad aydugu qabataan ha noqdo waa maxamed xuseen ibraahim samnews t v magaalada hargeysa